كيسة دهبك كتلة نيكو قرنتهي كتلة نيكو قرنتهي رنتي بوغا دوني ذي تاريخها بيانشاد بالكيسة دهبك كتلة نيكو قرنتهي كتلة نيكو قرنتهي دينا قبل برواقي مرتي اوذوك آتاهي ku anta hay kutlaan waroxona hay waye en runti mashruucan ka hor waxa oran kara dadka reer Puntland waxay ku jireen go'doon bay ahay dib badan ayayna ka mudan jireen in dadku ay yimaadaan en maanta Puntland oo dhanka ka baxday waxaan rajaynayaa dadkeedu si sahlan inay daafaha adduunka meel kala duwan u imaan doonaan iyagoo dib iyo shido midna la kulmin insha Allah. It's the first time we came to Bosaso. It's a very, very beautiful runway. I can say it's the smoothest runway I have landed in Somalia so far. And keep up the good work. It was a very nice landscape, just coming around over the sea, towards the city and the harbor.